wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Saudiga Amir Faisal bin Farhan ayaa arbacadii shalay ahayd wuxuu arab ku adkayay in qadiyada falastiiniyiinta ay meel sare kaga jirta ajendaha siyaasadda arrimaha dibadda ee boqortooyada iyo in Saudigu uusan marnaba ka labanlabaynayn difaaca falastiiniyiinta tan iyo waqtigii boqor Cabdul Aziz ilaa iyo maanta hadaba hadalkaas muxuu uga dhigan yahay dadka falastiiniyiinta su'aalahaas iyo kuwa kale waxaan weydiinay Dr. Ahmed Sheikh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha caalamka islaamka khadka taleefanka ayuu ugu waramay wariyahayaga Ciise Xaaj Cabdulle qadiyada falastiin waa qadiya muddo dheer soo socotay oo carabta dagaalo badan ay daraadeed u galeen dowladaha sida xoog u taageeri jiray Sacuudiga ka mid ah marka carabta muddo dheer ayay dagaalo ku soo jireen waa la socotiin wadciga carabta ee waqtigan hadda asaga la joogo inay duruuf aad u adag tahay carabta waxay maraysaa waddan walbaba inuu taagan yahay allow nafteyda iida oo markay baabaeen andimadii thawriga la dhihi jiray revolutionist Saddam Qadaafi Cali Cabdulla Saaleh Xaafid Al-Asad Bashaar Zayn Al-Aabidiin dadkii marka thawriyiinta ahay thawrada ku soo galay markii uu ka takhallusay kuwii carbeed waxaa soo hartay marka dowladihii taqliidiga ahay ee carabta ahaa ee boqortooyadii imaaraadka ahay marka aada socotaba qof walbaba dantiisa iyo dalkiisa danta asaga iyo xukunkiisa ayaa waxa uga muhiimsan wax kale oo dhammaantiis wixii kale adduunka ka soo haray dowladahan la yeelanayo Israa'iil calaaqaadka danahooda khaaska ee istraatiijiga bas ay fiirinayaan ma fiirinayaan dan kale oo meeshaas ka baxsan dhitoore markaad fiiriso qadiyadda Falastiin iyo Sacuudiga waa kii maalin hore la lahaa Netanyahu ayaa booqasho ku tagay Riyaad haddii ay heshiis la galayaan labadan qadiyadood sidee isugu keenayaan waa tan Israa'iil iyo tan Falastiin sidee ula macaamilayaan Sacuudiga magaalo Neom la yiraahdo ay isku arkeen la yiri inkastoo Sacuudiga markii dambe uu dafiray inuu arkay in kale laakiin aakhirka waqti uu intuu gaaraba way is arki doonaan weynayshiin doonaan Sacuudiga iyo Israa'iil laakin hadda dagaal markii wax lagu tari waayay oo intaas oo dagaal la galay 87kii 67kii 73kii kadib way ka dambeeyay waxaad moodaa hadda badigooda inay ku qanceen inay dagaal waxba ku tari karin ee qadiyada Falastiin ay ugu tari karin ee hadda bal dhan kale ay ku dayaan marka inay hadda iyagoo hadda aanan Falastiin waa ka tanaasul aan dhicin inay haddana Israa'iil ay la macaamiloodaan marka ayaga saasay ayay qaateen waana waaqic runtii hadda marxalada ay carabta marayso guud ahaan ka cabirayo hadda dowlad Israa'iil ku aadan male waa koobe laba dowlad haddii wayso Maraykanka iyo Israa'iil taageeradooda xagga security-ga taagnaan kartan ma jirto waa saddex qadiyadii Falastiin oo aad u dheeraatay oo hadda ay rabaan inay culayska garbahooda iska dejiyaan oo nin walbaba naftiisa uu raadsado marka saasaad moodaa hadda inay dhicdoonto marka Sacuudiga wuxuu kulmin doonaa inuu calaaqaad caadi la yeeshay Israa'iil uu haddana dhaho dhulkii 67-dii la gumaystay Falastiiniyiinta ha loo celiyo intaa ayuu isku dari doonaa awal waxay ahayd adigoonan dhulkaa ka bixin oo aanan dhulka Falastiin siinin calaaqaad lama yeelnino tii hoos loo dhigo waxaa la yiri marka aan si kale diblomaasiya aan ku dayne hadda annagu calaaqaad laan dhahno war nimankan waxooda iska sii marka labadaba sida aan isugu wada ayuu Sacuudiga doonayaa marka maadaama Sacuudiga haatan ay fiirsanayaan dalal kale oo muslimiin ah iyo kuwo kale oo carab ahba oo haatan ay isha ku hayaan haddii Sacuudigu heshiis la galo dhabarjab ma ku noqon kartaa maadaama intaas soo san isaga uu meesha u fadhiyo dowladaha carabta waa saddex kategori dowlado regional mixwari ah waa Sacuudiga iyo Masar awal Ciraaq ay jiri jirtay oo hadda way burburtay Suuriyana way burburtay dowladahaas waxaa la yiraahdaa dowladaha AQSka oo lagu wareegto oo xoog leh dowlado waa darajada labaad waa dowladana waa darajada saddexaad sida annagoo kale iyo Maritani oo kale ah dowladaha marka Masar iyo Sacuudiga haddii calaaqaad la yeeshaa dabcan carabta inta kale calaaqaad ay la yeelan doontaa waayo dadka waxay leeyihiin Sacuudiga oon la yeelan lama yeelanayn annagana way iska sugayeen Sacuudiga haddii calaaqaad yeelato Israa'iil waxay ka noqon doontaa qayb bariga dhexe ay ka noqon doontaa qayb waxay ka noqon doontaa caalamka carabta juus ka mid ah waayo way u dhowdahay marka calaaqadii inay soo celiyaan ayay ku dadaalayeen si
waxyaalo badan oo ka ciitaamo badan waxa ay misiyiin dowladaha khaliijka oo ayaga dib u keenayo in asal u tahay qadiyada falastiinka oo ay dadka shucuubta aad u jecel yihiin kaas waxa uu dr. Ahmed Sheikh Mohamed Tir oo khadka telefoonka ugu warramay Ciise Xaaj Cabdulle